inkastoo dalkii nool lahaan jiray lacago kala duwan oo mid walba ay lahayd qiimo u gaar ah isla markaana laga wada isticmaali jiray guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka haddana xaalku maanta sidii maaha xaajiduna waa ka duwan tahay sidii hore lacag soomaalida waxay noqotay mid dhammaatay oo meelo badan laga diiday marka halkaa maba ka shaqeysa wax oo ay leedahay malaha waxyaabaha raacay burburkii dowladnimo ee dalkeenna ayay qayb ka noqotay qiimo beerka lacagta shilin soomaaliga iyaduna ay jiraan degmooyin badan oo ka mid a gobollada soomaaliya oo aan hadda laga isticmaalin lacagta shilin soomaaliga taas beddelkeedana laga qaato lacagta dalalka dariskeenna ah hadda warbixintan maanta waxaan ku eegayaa degmada berda xaawo ee gobolka gedo oo aan muddo 7 sano ah laga qaadan lacag soomaali xuseen aadan waxa uu ka mid yahay sarfliyaasha degmada berda xaawo waxa uu sharaxayaa xilligii ugu dambeysay lacag soomaali degmada berda xaawo isagoona sheegay in xitaa aysan sarifin lacag soomaaliga lacagtan lagu qaato oo shaqeyso waxa waaya waa lacagta kenya lacag soomaali waxaa ugu dambeysay waagaas lacag soomaali inta iyadoo ka shaqeynaysa dadku waa wada qaxeen magaalada faaruq bay noqotay kenya galan dadkii waxay soo noqdeen ayagoo kenya wato horta saasay ku dhalatay in lacag kenya ay ka shaqeyso barxaw maya laguma sarifay lacag soomaali hata hadda lamama sarifaba waa dhexdaas waa la sarifi jiray lacag hadda lamama sarifaba lacag soomaalida waxay noqotay mid dhammaatay oo meelo badan laga diiday marka halkaa maba ka shaqeysaba wax oo ay leedahay malaha yaa ma fahanti marka lacag kenya iyo dollar baa meeshaan ka shaqeeya lacagta hadda waxaa la sarifaa lacagta ethoobiya iyo lacagta kenya saddexdan wax xuduud lacagta ka shaqeysa ayay leeyihiin waay ethoobiya kenya iyo dollar waay annaga dollaraan isticmaalna soomaaliya haddaana dollaraga nooga imaado kenyana annagaa isticmaalna ganacsatada magaalada berda xaawo ayaa sheegay maadaama berda xaawo ay ku taal xuduudda kenya ganacsi ahaan ay ku xiran tahay dalkaasi ay sabab u noqotay adeegsiga lacagta kenya lacagta laga qaato berda xaawo waa lacagta kenya lacagta kenya weeyaan lacagta kenya wax lagu gataa markii wax lagu gato markii hadhow la safraayo dollar baa lagu sarifaa dollarkaasa wax lagu soo galaa saas weeye lacagta soomaaliya bal xaawo waqtigii dowladda dhexe ay dhacday oo la qaxay oo maaragtay baa ugu dambeysay markaas markii dowladdii dhexe ay dhacday oo maaragtay jidadkii iyo wixii iyo sidii rabay ay noqon waayeen ayaa dadki waxay ku xirmeen ganacsiga wuxuu ku xirmay dhinacan kenya sidaas ayaa dadkii qasab ku noqotay inay ganacsiga ay lacagta kenya qaataan marka laga hadlayo adeegsiga lacagaha dowladaha dariskeenna balad xaawo keliya kuma koobna balse degmooyin badan oo ka mid ah gobollada dalkeenna ayaa laga isticmaalaa lacago ajaanib ah waxaana qayb ka tahay dhaxalka burburkii iyo qaranjabkii dowladnimo ee dalkeenna soo gaaray 7 sano ka hor maxamed cabdi barye shabelle tv degmada balad xaawo ee gobolka gedo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed